kalamaanay maalin kasta geedkan hoostiisa isugu nimaa qof walbana gurigiisa u nyuhayaado aan maalinka dambe haddana isu nimaa arradina waa hoogta warna iskama hayno dadkiina waa tiro bateen mid la aaminaya mid aan la aaminin lama kala helo haddana xaalad xumaa timido awal waxay ahaa jirta kanu wadaada u egyahay kanu dugsi qur'aano u dhiga kanu waa macalin jaamacadeed kanu waa nabadoon kanu waa nin oday ah kan laga malaysa maayo waxaas hadda xaaladdii waa ka soo kacday oo waxay naqatay kuwa banooniga kula dheelaya naaga dadka shukaansahaya kuwa jarta kula dheelaya iyo kuwa kuu heesaayo isu kaa lululaayood u qabta inay daacad ka taha xumbaalma ahe waa balaayo oo hadda calankeygiyo calankeygiyo kuwii dhahay ma hadda shabaab noqday warramiya usin abdulu warjay haliyintana ma ku kasna turubka big halka saaro eliya isbaara abdullaha naftiisu waa warka sheegaye asaga ayaa oga hubiyay war abdulu shabaab ma yalle hadan jiro war ma qaal lehdan jiro asqar xisi aw lehdan jirki diyaarad isku qarxi iyo saalax badbaadi maxay ahaayeen war shabaab ku daa ma ahan waa mabda ma waalantiin war ma yahay farxaan oo baa la ka yimid boona la jooga abdakhani iyo buur weyn ka yimid baa la jooga ay hal la subiyo war wali faadmo kornel macriif yacni ahaayeen war han kool ku waxa dheer u ka yimid oo deegaankiisa goorba axmed waran la ka sokeeyo war waxa soo dhaw waxa ka daran madaysaak ki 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 go kulay xawaale barbaaro ka yimid wariyaa kuwa sida dalaal oo kale madaxa u xiirta ma la aaminaya la isku jira jeega baaquli iska fiirsha miyaad ka wadaa warramayahu calaa kulli xaal nuxnuxda waxay sheegaysaa fanaaniin laga shakiyey xabsiga inay ku jiraan mid ka mid ah oo calanka soomaaliya isaga ku dhagan heesi jiray waxa uu qirtay inuu amiir weyn ahay war sidoo kale wuxuu qirtaa la yidhi inuu mushaaraadka shabaabka gobolka u shaqeeya uu bixin jiray calaa kulli xaal ninka la sheegaaya waxa uu dhihi jiray faqiir iyo kabiir qof la aaminaan jirin yaa sakiir soo farsamay yaqaan ma ahayn yaa kabiir ma farsamay yaqaan waa ahaa yaxaa sakiir keliya loo sheega war midka bidaarta dheer xataa lama aamini kara war horta caligi ruuxa gawaada horta aad wax kale ugu daalisa anigu abwaan guuraanba ka shakisanahaye cabdillo markii lagu tilmaamo dadkaa ku rafane waxaa la yidhi ruuxii falay ibliis buu fasaxay fool xumiyo ceeb isagoo u fasiray soona faray baadilkii fulin isagaa fariimaha shidada faafiyo qora fasaadkii iyo ibliis baa dulmiga faasaska u tuma isagaa furfura oo damqiyo feex dhibaato ah filnadiisa ruuxaan fahmin oo aad isaga fiirin firaaqana ku helo sida lahuba waa fashiliyaaye haddii cidii faduul kula gasho lama filaan keento fallaar iyo ablay iyo hadday leebab kugu fiiqdo ama ay fardaha foofay iyo maalba kaa furato fal intaan la gelin baa qorshaha la yska fiirshaa markaad fahamtid baa qaab farsamo loo findhixiyaaye fudayd iyo xanaaq waa ibliis ficiladiisii in laga fasaqdaa ficneed ficil abliis fiijaan qaxwaa feera meeran faaxma kala siiye ou yidhi warnimayo muraadkiinnu gabaga inaad dhaantaan keliyu ahaa wareedhaha warma haysaane sheekadii cabdikariin qalbi dhega cirkii usii socotaa dibaana loo soo nooleeyey dhulka ma ka tagtay war mar hori la arii shimbirkii irkoon buubiyow irsaagada dhulka yaalla war waddan kale maa loo dhiibi muqdisho ma u imaaday war sheekadii marka le cirka ku dhagtay ay dhegaysta baa noole fari ka maqodna miyaa la yidhi gardoga maasuhaas ma mas-uulaasi waa wareedha kambayn doorashaa socda ma kambayn kalaa laga dhigaa iyadana war wixii laisku eedeen lahaa ayaa la falaqaynayaa war eebshisheeg eebdiduuga kufayla murugdana war maalmo ka hor qalbidhega xoo hadlaya waa kii yidhi kambaynka ugu badanaa anigu farmaajo inuu madaxweyne noqdo u sameeyey markii la doortayna xoolaan baqalay lankii gurbo buubaale horada haantan guwiyanka ka furuday waa leeri hadda ka hor cabdulla raage allah u naxariistay waxa uu yidhi muddo badanaan afkayga karsahaayo laakiin beriga haddaw i karsaday xabad kama qabo war sheekada hay dhexgelayna wuxuu yidhi maamul goboleedyada ama etoobiya ku dhibaan waa ka baqayey laakiin muqdishaa lagaa dhiibaa oo dowlad soomaaliyeed haddana ku dhiibaysa weligay kuma fekerin warwarka qalbidhagax kadib waxaa hadlay guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi wuxuuna yidhi markaan maqlay nin baa gaalkacya laga keenay aniga iyo laba nin oo kale madaxweynaha u tagnay waxaana ku niri arrintaa la sheegayaa hadday dhacdo madaxweyne dowlad soomaaliyeed ma jiri karto dhaawaca ugu xunna waa geysanaysa arrintaasu ma dhacayso nagu yiri yidhi kadibaa madaxweynuhu isoo wacay markaan u imidna sambalol shuwacay buu yidhi sambalol shuwacaad ii sheegtay cabdixaashi u sheeg buu yidhi kadibna sambalol shu wuxuu yidhi ninku asagaa raba etoobiya in loo dhiibo heshiis buu la galay madaxdii oo anila foodhani waa is dhiibeen dowlad soomaaliyeed inay dhiibtana asagaa karaamo ka dhiganaya laakiin aniga waxaa iga hoos baxday buu yidhi guddoomiye cabdixaash inaa idhaaho iigu yeera oo aan isaga afkiisa ku weydiiyo waana isku ciilkaambiyaa markaan soo xasuusto
zambalal shana wuxuu yiri warkaadar abd haashi sheegay waa run waxna ku dari ma waxna ka reebi ma laakiin sidaas ay ugu hoos baxday aniga laftirkayga ay ugu hoos baxday waxa uu kala ku sii daray anigu hadda waxba sii sheeg ma laakiin farmaajana ninka la moodayo ma aryaadaha zambalal shana wuxuu yiri qaladkan waa la wada galay anigu qaybti aan galayna afisaan dalbaha nimanka saaxiibadeeya ee reisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahna waxaan leeyahay oo NLF inya u yeeraan oo casuumaan ayakuna afis ka dalbadaano hadii kale halays daba dhaboolo balaanta halka aragne sambalow shuuxu yiri anuu waxaan ahaa nin la amro meesha la yidhiibana dadka lagu xiraa ama dambi hal ahaado ama yusan lahaane malaa'igta ilaahayna qaarna furaha jinnada hayaan qaarna furaha cadaabta mid walbaana shaqadii loo igmaday waa guta warni aan inaan taas mayga darafaday taadi iyo inay gari iska dambigo waa iyo dhanba afis weydiisadeen warnimayo waxaa la yiri inkastoo wanaag farahayo tala wacnayd keeno mar hadduusan waayeelahayn ama wadaad sheekh walow aan cid lagu waani karin wiil yar hadalkiis haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyn ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wade qalcad baanad kala wiifiseen gaari foor wiileh waana mir walaaqmeen bulshadii wadaar ahaanteeda hana waalinaan oran lahaa idinma waalneene wadadiba inaad ka ambateen war uma haysaane jidkii waad ka soo weecateen waafiga ahaaye baabuurkan maad waabisaan hilinkii weydaartay rakaabkii walaacbay qabaan warafka saaraaye bareeg inaad ka weyseen haddii la ydin weydiiyey xogna lama wadaagtaana waad sii wulfiraysaane hana waalinaan oran lahaa idinma waalneene wuxuu yiri waraadniga qaben minaadi waanayse war ninkan gabigii soo kaban wuxuu yahay waraf iyo shimbiruhu war isu mahayaan warwar ma haysiine dhismihii tiyaatarka qaybtii isxilqaan maanta la soo gabagabay agaagsimaha isxilqaana tiyaatarka maryan aadanna waxay tidhi shaqaalaha madaxtooyadu waa maalintii 12aad oo ay shaqada ka soo qayb galeen maanta war maareeyin gooray abwaanguuro mayba erey maalintii dhismaduna ka bilaabanay kibiliga meeli kaba buubay iyo inay geeg farga wii ingaan dhahay eri marka mayka dhimanayday abwaanka guriga yaa dhismihiisa bilaabay yaa soo qadimay rinjiga yaa marshay kuraasihii walba ma la keenay goor maase laga heesi doonaa inuu meelika ku gobay warmadeeyo beena ka sheegina abwaanguura wuxuu yiri waalid laga xishoodiyo sidii weli karaamale waadi aad tiraahdaa marbay waafi noqotaa warnimayo doorashada galmudug fawdadii dib uga bilaabatay yaa galmudug fadqala lama ogiya ama faa'iido marna laga koraha war dooni mayna hore aan noogana unuga fadaana fadaana laybaa la jarnayan may han teeganyin guddigii doorashada madaxweynaha ee galmudug ayaa guddoomiye doortay kadibna ahlu sunna waxay dhaheen guddoomiyahayna la ka dhigaan rabnay haddii qofka laga dhagayna waa ka baxayna guddiga war xildhibaanada ahlu sunna ayagoo banaanka iska tuurin koorankii xildhibaanada galmudug waa buuxsamay waana la doortay guddoomiyaha guddiga doorashada habuunoo islaana bungaha ka daayana may war doorashada aad ka hadlaysaane ma tii dhuusama reeb ka socotay ama soo tiigaalka ay ka socotay tiigaalka ayaana madaxa isaaga naftay xildhibaan ay tal yaray li inkuweray diidi amba tii guri ceel ka socotaa leeyira ka soo qayb gal waana diiday war doorashada gaalgacay ka socota oda xaafa qaraab ku raadinay ee maamul laga marraba cidii isku halaysanayday u taalla inal qaraabata kaana minal hunguri miya qarsoodina ha noo noqoto waa la kala qaraabtaah miyay ka socotaa doorashada dhuusa mareeba nabad iyo nolol baa gareen ku raadsanaysa war yaraanka ilma gareen boorkiisii calaamisaarka waa la diyaariy ninka buunka caday xaggee ku yeerinaya yaa maadaa diidi kara mahow rabo buub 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 ku sii hahe kaala diid adiguba ee cabdullow ilmaan noo jiifee ma la kicin rabaa arhangoolow qayladan igala tag nin hurdaa la kiciyaahe warnimayo waxaa laguud laha madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle wuxuu yidhi waxaan soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka yaa u diray dhexdhexaadintoora wakhtigooriba waa gebagebe inay tagaana la rabaahe war xildhibaanada maalin kasta waara mooshin ka keena cali guudlaaw maxay ugu keeni waayeen cali guudlaaw baa kore bir ee ka taagsinya ka aaleh war waxaa la yidhi xildhibaan rawajo hor inuu joogo cali guudlaaw mooshin kama keeni karo waxaa kaloo la yidhi hal libaax u jeeda ma godlato war madaxweyne axmed madoobe wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa kismaayana ugu yimid guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi waxaan idhi guddoomiye qoortayda qaad madaxweyne farmaajo u gey lugtiisa ku soo xir guddoomiye cabdi xaashi muqdisho markau ku laabta waa soo waca yuu yidhi wuxuuna yidhi qoortaada meelan geeya maayo ee walaalow iska hayso ur allaah u bixiye waa sidaad u sheegtay horaa waxaa loo yidhi
وايل ما وارو في كاره وبيلها لقاوعه وايل ما وارو في كاره وبيلها لقاوعه هاي ورا عندها جحومودي هاي وحو سو جادين لقاته لكن ما انت ودي وركي سعد يا سينس ما جرت ور وايل لانكي ور جاي ديده ويفو اللي وريغي ما انا كنت دغ دونا ليري حاج موسى سودي ما كما داير هدي وركي سلا ييلي ورا در مدحوينها جمهوريه سومالان مصبيح وحو يري فيدمو يا لابلاب يا ململوق تونا وركودا ييلي مايو انتي داعد ربتانا وركايغا هايشو مركا انغو ادير ميرايسيغينن اسكو ميرايسن ايسان كوما جيرنو باو دالو مصبيح هاكو دمبيه ور ما اديغا هاندراب كي لاغا سو فوراي ور قاو دانو ايغاركي كو دشاي او لوغو يري لباح كما يرا ما سو فهمتا دا ادير انغو ايغاركان غران وايه مخاي اودن وايه انن با كو دشاي ور دولدا تركيغا تفيركا سوماليا او جوغا شركتي دسما ود مدحديدي اي رئيس الوزراء غيره ايانتان كلما اسعدي وحين كوود هادلين ان امانك لا ادكيه ود دسميدنا سي سوده ور سفيرك تركو و هو يري دحدوين كاني وانا ديبيان لكن واخ كستور لا سميهو حريرك سومالي و تركيا لما غوينيو ور هدا هر كلمان مرن بدني شو كايسانه مدحوين اردوغان ورا كسو يري واخو ني يري عصي ايا ايغاغي دولته سوماليا وحان ربنا بورينا سوماليا شدالك بارنو ور سفيرك قدر بكلونك كجيري ها وسين بيسدان ان بديا ليري لوقتان ان بمركو قادا اسلان لا شيغا دلخان ان بمر ميو شدالك بارا موغا عبد الله دلكين سن غراب كوالتان غراب نلان ويل بكودي هي ورتلي بوليس كجرنال اشيغن غوندي ايانتا لويسنا ايو ميل كو شيغي يا غبرتي كو خيغان كيسا هاد ميا لا وايا لا يري ورتلي اني وركي زمانه فاهمين وحونا رنا شيغن بيننا شيغن وحا شيغتنا هوي وحو كو علعلي عيدن كمدحتويدو غبدا ما اركن waxuu kala yiri ciidan kala ma arkin hay'ad dhaqan cilna haysay hadana waa yiri hadda meeshay ku sugan tahayna ma sheegin marka aan sheegin warkiisa sheegin u aha yaa waxna ma astura la yiri warka ma ku dariyahay anuu waxaan la yaabana dad tira badan oo TV qaranka warka si daayay oo ku heshiyay hooyo gabadheedii maqan tahay inay been ka sheegan TV qaranka beenta inta leeg baahinaya miyadan aduu la yaabaneen war Cabdinuur afayay ka madaxtooyada ayaa la yaabay warka TV ga waxuu la yiri hooyadii gabadhu ka maqnay doon la kulmay waana la hanuusanayna waana la raadinayna horta waxa la yiri maqalininaan qabin kama daba dhawaaqdo waxa kale la yiri baadiyannimaan lahayn ay ag joogta waxa kale la yiri baadiyannima kulul daydayo daalna ka badan oo aan doonaynin inaad shidaayin abidka war waxa soo dhan waxa ka sii darra taliya sheeg waxa yiri gabadha hooyada daadeeda 14 sano ku sheegta laakiin waa beente 18 sano jirta arwaaya abe taliyuhu gabarta ma saadhalay mugo habarteer ku beeni waa uga dambeeyay taliyo gabadha hooyada asagaan uga waran waraadar saliyaha sheegaysan afkiis iyo dhigiisu miyaan isbaqleen horyaa taliyaha sheegin aba la yiri xal loo sheega taliyaha sheegin laatin walaagu si sheegayna in sheegasan wariyaha sheegin shuma la dhah wariyaha anaa amraya idin haysato ogada wariyaha ma qusaydaa ama wax ka qabto ma qusaysade shubna wariyaha war waa gab yahay dhigaysta bulsho wax sheegtaa way leh hadii ay sheegi waayane koodi wax sheega way leh ku dhigana ay sheegi waaye wax sheega bulsho yahay kalama yahay Sen sedin mi her eke harda batı?